xayawaan la dareena ay xuma jiro marka la galo waqtiyada abaarta oo markaasi uga dhaqso badan inuu ka tababushaysto dhibta arintaasi ugxan 20 sanadood ku jirtay carrada ayaa markani dilaacday aya hayar yar ee koronkorta waxa afka qalaad loo yaqaanaa hobar waqtigan ay ku jiraan yar yarku malaha wax baalala oo markaasii ma duuli karaan waxay sa raacaan urta daaqa hobarka caadiyan waxay ku qaadataa 4 isbuuc inay ku waaweynaadaan oo ay ku qaan gaaraan laakiin markay barwaaqadan oo kale helaan waqtigaasi dheeri waa uu soo koobmaa daaqsinku marka uu sii yaraanayo ayaa xawaaweyn ayaa fariin u diray yar yarka si ay goobta isaga tagaan oo ay uga qaxaan marka ay kulmaan kooxo kala duwani waxay noqdaan geesh oo afka qalaadna lagu yiraa iswaam ayax waliba waxa uu maalintii cunaa qiyaas ahaan in ka badan jirkiisa kumanaanka kun ee wada socdaana waxa ay cunaan boqolaal tan oo sara caasiya they have to keep on waa inay sii socdaan ayuxu hadba dhanka ay u socoto laydhu ayaa ay u raacaan dabaysha waxaana sidaasi ugu kaydsanta tamartooda jireed markasta oo ay raacaan maayadaha dabaysha waxay geynaysaa goob la u barashara inta badan barwaaqa inta ay ku guda jiraan duulimaadka israacinta dabaysha waxay la kulmaan oo ay isku biirayaan ayaxyo kale waxayna isku noqdaan iswaam amaba geysash tiro badan oo gaadhaya bilyamis isla markaasina ku baahaya baaxad balaceed u yahay 60 kilomitir sarac kasta oo ay la kulbaan nacagta ayaa ay marinayaan waxaanay tani ka mid tahay mucjisooyinka waaweyn ee adduunyada inta badan lama arko tiro intaasi leeg oo wada socota haddiiba la arkana waxay dhacdaa waqtiyo aad u kala fog dhawaaqa iyo guuxa ayuxu waa uu soo dhammaadaa waxaana ka dambaysa oo keliya xiinka dabaysha